وحن بافينايا جواهر بارقب جواهر بارقب اي امد اسكو ديريسي او اسكو بابينيسي محاد غلبت عرقتي قل مدوك ادنا كبري ما يسو مقدشو وعد راها اي غلبت نكتنا وقال لو قل مدوك الله اكبر الله دعالك كنا قندرعا بابناك وصوب حدي وي ايو كو اوي عاو انغاي نوشدان تاع مقدس انغاي نو خيرانتا لا مار خين هورتا كل وين سلامايا بعد صحافه وا سلامايا امه الصوماليه ميل ولبي جوقت وا سلامايا مغعي هو مريان قني سبير دوميها دومي كو خيغان كا دغمدا هول وداك سياساتان هي عاو ما با كشيكاي كرو الله اكبر عاو قل مدوك غوش وا راعده always always وانا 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 دريما اني راعي دونتو marka waxaan leeyahay in alaali intii nala dheeshay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oo ciyaar fiican laba soo martay waa mahadsantihiin aan leeyahay caawo madaxana furan waxaan rabaa halkaan inaan hambalyo oga diro qof waxaan rabaa baafin baafin hambalyo ma baafin waxaan baafinayaa jawaahir barqab jawaahir barqab ay ummadii isku direysay oo isku baabiinaysay maxaad galabta aragtay galmudug cidna ka bari maayso muqdisho wacdaraha ay galabta dhigtana waa la ogaa galmudug allahu akbar adoo dacalka ku dhagan diraca babanaanka u soo baxday where are you ku aaway caawa anagay noo shidan tahay muqdisho anagay noo xiran tahay haddaan nahay galmudug galmudug waxaan leeyahay guuleysta berina waa u taaganahay maantana waa u taaganahay waxaan leeyahay ummadaha yaalla isku dirin wiilasha yareerka dhalinyarada ee cayaar wanaaga wada yaalla isaga kaayo dirin wiilasha yareerka maanta kii galmudug ka dheela beri wuxuu ka dheelayaa hirshabeelle wuxuu ka dheelaa state kasta uu ka dheeli karaa ma rabna in wiilasha la isaga kaayo diro ولا حول ولا قوة إلا بالله قل مدوك ما فانتو قل مدوك قل مدوك فالك هرواي صومالي فالك هرواي وتا قل مدوك ما فانو وحبان تسنا دتك فان أنا وما نقانو وحان نقانا فعلا نقانا وحاكو صاري وال أركيسي درات يتي كوريس وحان نقول إلا استاديوم إنو وحا ما تنو أركيس انت قفي جوكتي تاسا كو عدين سينا ننفانين فانو وحكو قادنو horta meel kasta xamaasadu way iska jirtaa oo cid walba qof oo taageeri kartaa laakiin anigu taageero galmudug aan ahay gobolka banaadirna waan ahay hirshabeellana waan ahay laakiin qofku cayaaruhu markay socdaan hal qof ay taageeraan anigu taageero waxaan ahay galmudug waayahay dabaaldegan caawa aad samaynaysaan dabaaldegyadii koreeyay muxuu ka duwan yahay oo wacdaraha aad dhigaysaan caawa walaa xawla walaa quwati ilaa billaah 10,000 dollar la sheegay caawa galmudug 200,000 u taala 200,000 u taala oo wiilasheena la siinaya caawa shan qofna ma ahan inta la qabto lama tirinaayo 200,000 u taala 1,000 dollar lala ordaayay iyo 2,000 lala ordaayay waxay noo tahay finalka inaan anaga qaadayna galmudug waxaan leeyahay guul mana faanto galmudug hirshabeelle waa magaaladaydii aan ku dhashay labadaba taageeraan u ahay maalintaasaan ka hadli doonaa maanta ma joogo maanta galmudugaan joogaa gobolka banaadirna waxaan leeyahay goodbye wiilasha wiilasha walaalahay ah ee yaryarka aan dhali karo waxaan leeyahay hooyo next year insha allah insha allah bismillaah kariim bangiga salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto salaam somali bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo waayaragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo